السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعنا ونكسي صاحبي الله وحد كسر لباتن برامج كحران سك ورقة سمالدا وستو سهدي كي جمانة وربان تسد حارون تد لحدك مدى الجوهر انتو سعد برامج كواحد سبجير اللي كسر وجب بن دانا أنا جو أسرع عبد الحسين سهر ودني ولي بس كده عثمان عبدي قط بضع أبو دور كرون وحاجة مد نقن دانا دور شذا اللي حكر سوا كم تاكو وقلها شعب كالو وخطي مقلدة كسماي حارون تا كملجار كوه مامل كاسي جبلان عندما حوق درك سوماليات أو هولغل قرشيسن كفولي دولتك ديك ماذا قرعيل؟ بليس كمقالة ذكال كعي أو هولغل كسمية حافظه كل دوغن اي مقالة وينكاسي ايو قوشيس دنير اه او ديك راشيني لعك لوك دونسي دولتك ديك ماذا حضر؟ قدب داس اي كوكالة ايات كو دامان دونتان انتو سعود برامش كو ديار قرويسك او فافاسان وادكو مهاتسان تهي داوشاد هذا؟ inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya marka la soo noqdo wana wanaagsan ciidamada xogta dalka Soomaaliyeed ayaa hawlgal qorsheysan ka fuliyay degmada Gurceel ee dowlad goboleedka Galmudug saraakiisha oo gaaminaysa howlgalka ayaa sheegay in howlgalkaasi ka dhashay qasaarooyin kala duwan warbixintan Cumar Guux ayaa ka waramay cutubiyo ciidan oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Shaabo oo dhanka koonfureed ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug howlgalka ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayo amaanka deegaanada ku teedsan degmada Gurceel waxaana horkacayay saraakiisha ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud Cabdi Shakur Indho taliyaha guutada 17aad kumaandooska Gorgor gaashaan la dhaxeeyay Cabdi Abdulle oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalada qorsheysan ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oona ahaa mid looga hortagayay falalka ka dhanka ah amaanka guud ee degmada Gurceel iyo deegaanada kale ciidamada daraawiista dawlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada military-ga ah ayaa howlgalkaasi abaara 9kii fiidnimo ka bilaabay ee meel u jirta 35 km degmada Gurceel ilaahay falliga waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxii dhagar qabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatooyinka rabay inay shacabka Soomaalidu geystaan marka koobaad waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay aad iyo aad ayaan u mahadsan yihiin waxaan leenahay guuleysta waxaan kala u mahadcelinayaa dadka shacabka oo deegaanadan ku sugan oo runtii si fiican u garab istaagay ciidanka oo la shaqeeyay har iyo habeenna u taaganay la shaqeeyaan aad bay ayaguna u mahadsan yihiin Cumar Guux urbaahinta City Booliska magaalada Gaalkacyo ayaa howlgalo ka sameeyay xafadaha kala duwan ee magaaladaasi warbixin umurtaasi ku saabsan Sakiir Cismaan Cabdi oo garabkeega taagan kadib dhacdooyinkii isxig xigay oo ka dhacay gobolka Mudug lagu dilay dadka shacabka ah iyo askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ciidamadu booliisku isku dhafka ah ee gobolka Mudug waxa ay sameeyeen howlgalo kala duwan oo lagu baadhay goobaha dadka dhibaatooyinkaasi ka fuliyay goobahaasi inta lagu gudjiray howlgalka ayaa waxa ay ciidamadu gaareen qaybaha kala duwan ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee labada maamul Puntland iyo Galmudug waxana ujeedkiisa uu ahaa in laga hortago falalada qatarta ku ah amaanka magaalada iyo deegaanada kale ee hoostaga taliyaha ciidamada xasilinta isku dhafka booliska gobolka Mudug Cabdi Qani Yasiin Maxamuud ayaa howlgalka ka dib warbaahinta ugu waramay waxyaabihii ay ku soo qabteen haday tahay dhanka Puntland kuwa kasoo jeeda iyo haday tahay dhanka Galmudug dhanka kuwa kasoo jeeda meeshaan waxay hooy u ahayd labadii sharwade oo labada dhinac kasoo kala jeeday waa meeshii ay ku soo urubi jiray waa godkii u dambeeyay ee khamrida iyo muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan ee lagu gadi jiray oo waayihii u dambeeyay ay ku soo baqabeeleeyeen oo ay ku soo carareen caawi waxa ka socda magaalada Gaalkacyo operation xoogan iyo gobolka magaalada Gaalkacyo waxa ka socda operation xoogan oo ay sameynayaan ciidamada laamahooda kala duwan iyo ciidanka booliska waxa shaqadoodii si toos ah la weeyay ciidanka isku dhafka ee booliska
وحوي وحن ماشان ربنا إن عن وشجنا شعب كان مجرد قال كعيو يو كان قبل كم جودهان قبل كم يدق بق إذا كاس وحق لط قالهم يا ومقاتلات ك من الدردة وحك استقوا لدقة أرجع حسدا لما أن وحك الرئب المشر إذا كاس خلفك وحو لوسم يو حي حسين تان مجرد قال كعيو يجود هان قبل كمدي واحد شعب غير مجال قال كعيو فرنا هنا عيدا كسر لفقة يو عيدا مدي بوليس ك لما انطاد سيد في عن أيلا شقيان وحلا شقيان يا وشعب ك وحلا ذيك يا وإذن ك وحلا ودر يا وعد كستقى في النورة زكريا بسمان عبد زكي الصومالي وربان ستي وزيرك وزارة الجرجال كمارنتي مسؤولين كحكومة فدرال كسومالية مروة قديجة محمد ديري أي كتب قشاي كولونا يسوي مادين مذوقة مشرحين تباشي جحر وكدعي مجال ذا الجوهر وربحنت أني شاشة يا سجدينية وحاي أمي دوبين إن أي مد النقدان إن مشرح أن يحرق هين أو أترتمو لبدا كرسي باشي يحرات أو مشرحين أن يحرق هيني أي أشرحين سيدا أي شيغين ميدوغا مشرحين تباشا يحر اي كراستا سمدودو اي كالتهاي كرسيغا كواد اي باشا يحر هوب ساقاشن يتضبو ايو كرسيغا لباد اي باشا يحر هوب ساقاشن يسيديد تضبا كميدا مشرحين تيحر اي لبادا كرسيغا انكاسو ورمي ايا كوميدوباي مدشن او لباكا كميدا اي عدردار كو مغنايين إسلامر كاسينا أي فديين شن مشرح أو كو أبترسد بيش يحر كواسي أو كلا حلباند قديج محمد ديري حلبان محمد محمود جمعالي سيسي مشرح فنك أحمد جمعالي مشرح فرتون محمد محمود إيو مشرح وبحاشم أوديوا مشرح وتاجر لبده كرسي باش يحرد ميت كميدة مشرحين تكراستن لبده آه كان ميدا ميدو جم مشرحين تباش يحر أياش يا جاي إن ين أقبل الدونين مرة با إن عد أن يحر هيني أي أتر تنتو كراستا سل لبده آه أنا جو فرتون محمد حمود أهنا مشرح وتاجر لبده كرسي باش يحر ميت كميدة وحنا كان كوع الدين يا إن أنا عدنا نقول ترتمي كر أنا يحرش يعني أنا جو يحرق يا كرسي جن وتاجن أنا أول حاش أقولها قول تاجن مشرح بيش يحر لابد كرسي ميت كم بدأ أحالة بصير كهوان كي شغالي شغالي هراء غير شبابلة كرسي جانو حاكو ترتمي كارو من الآن يحرق يا كم ترتمي كارو دو إلى هيرة وحنا يحر يحرش حلبان محمد محمود سيسي أو كمدا حلبان هذا برلمان كصومالي يكون مثلا بيش يحر ونشرحن كرسي غلبات إيه بيش يحر إيه سمدي سوى إيطاي هوب سغاشن يسيديد كان ميدا ميدا وقام مشرحين تبيش يحر أيا قولي سيدي أنا قوام محمد محمد جمعالي والله يغانو ونتاقن إنا نقترتما كراستا بيش يحر وقولو ترتمي الدونان داد قول الشهن بس يحر حلبانة قديجة محمد ديري او كمدا حلبانة دا اوغو سامين تبادن بارلمان كصوماليا كنا متشا بيش يحر كان ميدا ميدا اوغو مشرحين تا يحر اونا ترتميسا اسلا كرسيغ حد دا اي كفر ديسو اي هوب سغاشن يتضبو ايا ايانا تيري هرشا بيلة وحاكو سوغن سلدانك قوت اي بيش يحر سلطان أحمد محمود عصبله أو سلطان كي صاحلي لبدا برلمان هيرشبيله إرجدي اسمها دولة هيرشبيله يحل بعنا ذا كراست هدا النوقة فديه برلمان كي أوري برلمان كان أو أي جوبجو كتهي وزير كحجان كني هراء وبحاشم أدواي النحر سداس دراديت وحي لاذا بيش نبضونه إيا عقال وضيال بقن قوت وحري أصوح لي حلدبان سيسي إيانيق كراستين دولة الجمهورية الفدرال كصوماليا إيا دولة قبلية دو وحي سحيحين هشيسكاس
laga soo bilaabo 17 September cid aan ahayn oo habraac iyo ayaa ku qoran waxaana loo sameeyay gudiyo heer dowlad goboleed iyo heer federaal seat iyo feet waxaana lagu wada dhaqmayaa dawladda dhexe dawlad goboleedyada gudiyadaas iyo kan khilaafaadka oo saddexdaas gudi waxaa lagu wada dhaqmayaa habraacyadaas qoran cidna kuma faragelin karto dhaqanka beel kasta kuraastana waxaa ku cad jifada kursiga iska leh beesha shanaadaan nahay 14 qabiilaan nahay waxaan ka sii nahay yaxar cid aan yaxar ahayn nagulama tartami karto 7 xubnood oo kursiga koowaad oo beeshoon anigu ku fadhiyo ay igula tartami doonaan 3 ka mid ah midowgan musharaxiinta 4 kursi oo u taagan kursiga koowaad iyo kursiga labaad oo ku fadhiyo xildhibaan saysay ay kula tartami doonaan 3 xubnood oo xubnahan ay ka fadhiyaan iyo 2 gabdhood oo governor berri ay soo gali doonto Johar governor ay maanta ku maqan tahay gabadheedo fool ah 7 xubnoodan ku tartamayna waxaanan ku midownay in aan kuraasta cid aan yaxar ahayn u tartamin way u furan tahay odayaasheedii dhaqanka waa joogaan ergooyinkii wax dooran lahaa oo ay odayaasha soo qori doonaanna waa joogaan waa u sinaanaynaa tartanku waa furan yahay maanta intaas waaye ha la raaco habraacan leena ha lagu dhaqmo habraaca ujeeddada ugu weyn ee isu imaatinka midowga musharaxiinta beesha yaxar ayaa ah inayan aqbalin inay u tartamaan kuraasta labada ah ee yaxar ay ku leedahay baarlamaanka dowladda Soomaaliya cid aan yaxar ahayn xilli la tuhmayo inay jiraan musharaxiin aan beesha ku abtirsan balse doonaya in kuraastaasi ay ku tartamaan cabdishakuur shaasha warbaahinta city doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuwa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ah maamulkaasi Jubaland warbixin umurtaasi ku saabsan Cumar Guux ayaa ka waramaya doorashada 6 ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo galaya dowlad goboleedka Jubaland ayaa lagu doortay magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedkaasi kuraasta la doortay ayaa waxaa ku kala tartamayay musharrixiin dhowr ahaa iyadoona kursiga koowaad ee doorashada uu ku guuleystay Cumar Ibrahim Xaashi oo kursiga hoob 114 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ku mateli doona ka soo galay maamulka Jubaland waxaana uu helay 18 cod halka musharrixii la tartamayay ee Cabdi Aadan Cabdullaahi isagana uu helay 12 cod taasi oo ka dhigtay in kursiga hoob 114 uu ku guuleysto Cumar Ibrahim Xaashi Maxamed Sheekh Nuur Cismaan ayaa isagana cod gacantaag ah ku guuleystay kursiga hoob 107 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii uu ka tanaasulay musharrixii la tartamayay Xasan Cusmaan Aadan Asad Cabdirisaaq Maxamed ayaa ku guuleystay kursiga hoob 102 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay maamulka Jubaland waxaana uu helay 77 cod halka musharrixii la tartamayay ee Saciid Cabduqaadir Shukri uu isana helay 18 cod Abbas Ali Ibrahim ayaa ku guuleystay kursiga hoob 112 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu helay 79 cod halka musharrixii la tartamayay ee Aadan Mursal Cadow uu helay 17 cod Cabdinuur Cali Aadan ayaa qaab gacantaag ah waxa uu ugu guuleystay kursiga sumadiisu tahay hoob 82 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii uu tanaasulay musharrixii la tartamayay ee Axmed Cabdi Maxamed kaasi oo kursiga doorashadiisu intaan la gelin tanaasulay Saciid Maxamed Cali ayaa ku guuleystay kursiga sumadiisu tahay hoob 93 ee golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya deegaan doorashadiisuna tahay maamulka Jubaland waxaana uu helay 74 cod halka Mahad Nuur Cismaan oo la tartamayay musharraxaasina uu helay 24 cod waxaana halaabay 3 cod taasi oo Saciid Maxamed Cali uu kaga guuleystay musharrixii la tartamayay ee Mahad Nuur Cismaan maamulka Jubaland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ayaa xilligan wada doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya kadib heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen golaha wadatashiga qaranka
oo uu hoggaaminayay ra'iisul wasaaraha awooddiisa la dhimay ee maxamed xuseen roble cumar guxurbaynta city maasanad guux taliska ciidamada booliska degmada cadaado ayaa faray shacabka degmada inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee degmadaasi kadib xarig jir lagu sameeyay saldhig ku yaala halkaasi warbixintaasi waxaa soo jeedinaya abuukar yare dhismaha xarumaha loogu adeego bulshada soomaaliyeed gaar ahaana kuwa ku dhaqan degmada cadaado ee gobolka galgaduud ee maamulka galmudug ayaa xilligan qaarkood aanan haysan dayactir ballaaran waxaase muuqata in laga gudbay dhibaatooyinka haysata xarumaha ciidanka cadaado waxa ay ka mid tahay degmooyinka maamulka galmudug waxaana laga xarig jiray dhismo cusub ee saldhigga booliiska degmada cadaado ee gobolkaasi gudoomiyaha degmada cadaado taliyaha saldhigga degmada iyo taliye ku-xigaanka qaybta guud ee booliiska degmada cadaado ayaa sheegay in xarumaha danta guud ee loogu shaqeeyo bulshada la hagaajin doono dhismahooda laga bilaabo maanta halkan aanu joogno oo biliiskiina uu joogo maamulka degmadeena uu joogo waxaan gacantooda ka wareejinaynaa haddii ilaahay idmo furayaalkii iyo saldhigga ay dhiseen oo cusbaa waxaanu ku wareegi doonaa degmada cadaado maamulka degmada cadaado iyo biliiska iyo biliiska galmudug ku wareegi doonaa waana mahadsantihiin aad iyo aad aan u mahadsantihiin taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka gobolka galgaduudna dee waxaa laga rabaa waa kana saldhiggiina loo dhisay cusbaa laga bilaabaa maanta waa lagu shaqo bilaabayaa halkan horteenna waxaa ka soo jeeda maxkamadii degmada iyadana waa la furayaa maalmaha soo socda iyadana la furayaa si toos ayaa la rabaa inay iskula jaan qaadaan waxaan rabnaa inaan ugu howlgallo sidii loogu talagalay oo loogu dhisay baahi weyn ayaa loo qabay waxaan rabnaa oo kale haddii allah idmo inta ka dhimana in lagugu sii daray iyo wixii kaleoo naga dhiman iyo wixii kaleoo qalabayna iyo wixii kaleoo barnaamij u baahan nahay laakiin middaana waxay noo tahay arrin aada u muhiim ah oo rubahaantii baahi badan aan u qabnay annaguna haddii ilaahay idmo sidii dee loogu talagalay shaqadeeda u fulin doonaa oo dhaqankeedii iyo u hirgelin doonaa codsayaasheena dib aan ka soo diri doonaa hawshu kow ma joogto waa iska bilow hawshu aada iyo aada baa u mahadsan tihiin saraakiishii iyo taliyaha saldhiggana haddii waan faraynaa ammaanadan inaad sidii loogu talagala aad u xafidaan oo baalkii ahaa aad shaqadii aad sii wadaan abuukar cali cadaabe abuukar yare warbaahinta city qoysas barakacyaal ah ayaa deeq raashin iyo lacag isugu jirta lagu gaarsiiyey degmada xudur ee gobolka bakool oo ka mid ah maamulka koonfur galbeed soomaaliya halkaasi oo ay ka jiraan abaaro aada u ba'an warbixin umuurtaasi ku saabsanna sakali cusmaan cabdi ayaa ka waramaya mar kale iimaanka ilaahayna isugu ka jawaabidda baaqyada lagu dalbanayo in la gargaaro dadka dhibaatada ka soo gaartay abaaraha ku dhuftay deegaanada maamulada dalka ayaa xilligani ka socda deegaanada gobolka bakool ee koonfur galbeed soomaaliya dadka da'da ah ee ka soo barkacay deegaanada gobolka ayaa xilligani waxa ay xaalado ka daran middaasi ku wajahayaan degmada xudur ee gobolka bakool ee koonfur galbeed soomaaliya ilaahay maarkiya ilaahay yakiin tugay walkeer abjare alle kasii an langhundhoole meel umaraan iyo ahaa kolley arandi ilaahaya gabe iridkeer abjare alle kiinte adduunyi dhaqanay dhuur alle siin kasii aakari deherjinaad alle dikulmi dembigiin dembigeyskiin alle dhaaf warsan waasan alle siin bariisi wedkiii waa laatin alle mukulmi waa bari iidin alle kawaara abaarijisii siin ku haayn hinkuri halni nin kaalmayteen adduunyaa kale alle siin ka kaalmay muraadkii muraad muslum ma asii muslum ifeen hayn alle sihelo ilaahu intii intam raashinga na siidi intam beesee na siidi oo muslimiie nin kaalmayti ilaahay in kaalmay jinni wasiili ilaahay ku geli ununi ilaahayna geli oo i abaar yadniin kulmi udraniin kulmi raashinkiisin ha dhiibteen hani deeri meen alma ilaahay jinni inti ilaahay sanjeey intiinte ilaahay marsha barakadun hala bati maha santiin dhibaatadii naayti ilaahay marshee geek ilaahay marshee raashin adnasi ilaahay maale ku badan layatanse ku fadaana andi wala sadagadun baa dhibida akhri meel gaam ilaahay ka gudbi arada abaari oongi olayaal ilaahaynoo badbaadi sadag barada allisiin ku weela lankiiniin weerini ilaahay akhri adduunyanka kaalmay anti sadagan halabatayna ilaahay maale ilaahay weyna waayo irtikhaar qabta siintaga xudur oo bakool maamulka koonfur galbeed ka ah gedo jubbada hoose oo jubbaland ah deegaanada hoostaga gobolka hiiraan oo hirshabeelle ah galmudug iyo puntland deegaano ka tirsan ayaa la mid ah
deegaanada ay abaaruhu ka jiraan. Iskariye Cusmaan Cabdisaki, Soomaali, warbaahinta City. Gaari looga adeegaya shacabka degmada Burtiil ayaa lagu wareejiyey taliyaha ciidamada booliska degmadaasi, waxaana la faray in ay bulshada ugu adeegaan isla markaasna ay ugu qabtaan wax walba ay ugu baahan yihiin. Warbixintani waxaa ka waramaya wariyaheena Abshir AC. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal oo ka qayb galay wareejinta gaariga booliska degmada Burtiil ee maamulka Puntland, madasha gaarigan looga adeegi doonaa bulshada degmada Burtiil waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliska Puntland oo wareejiyey gaarigan gudoomiyaha degmada Burtiil iyo saraakiil kale. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa kula dardaarmay maamulka degmada Burtiil inay ilaaliyaan gaarigan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa sidoo kale sheegay inay ka war hayn doonaan gaarigan si uusan u noqon mid aan la dayacin. Inay waqti dhow lagu helo waxaan leenahay waa arrin farxad leh oo mudan amniga wixii laga shaqayn lahaa in la helo. Aad baan ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka oo isaguna qayb weyn ka qaatay sidii loo heli lahaa gaariga kan oo mas-uuliyad adag iska saaray si amniga loo xaqiijiyo. Dhammaan mas-uuliyiintaas waa shaqadii dawladda ay wakiil ugu ahaayeen, annaguna booliis ahaan gobol inaan kala wareegnay, ka bacdina degmada lagu sii wareejinayo Puntland. Marka laba qodob oo nuqdo ah baan iyagana dardaaran jeedinayaa. Kow, waxaan la xisaabtami doonaa cid kasta oo booliiska degmada joogta oo gaariga ku shaqaynaysa inaan mar walbaba korjoogtayno, la soconno iyo si loogu shaqaynayo si ummadda loogu adeego. Labo, waxaan leenahay gudoomiyaha degmada khayr Allah ku siiya, adaa meesha amniga ugu sarreeya, adiga laftigaagu inaad mas-uuliyaddaada ka qaadato, la socoto oo indhaha ku haysa adaa goobtii joogana waa laga rabo. Midda labaad, waxaan fariin u farayaa odayaashii degmada Puntland, ballan baan lahayn gaarigii kale aan ka sugaynay, waxaan rabnaa markaan nimaano inaan ku arano isagoo diyaaro meesha yaalla. Wuxuu yidhi weli waa hogadii hawl kama daalay, dhinacooday ku harsantay Maraka. Aad baan u mahadsantihiin. Abshir Cabdi, Abshir AC, warbaahinta City. Maamulka magaalada Kaalkacyo ayaa mashruuc lagu dhisay wadooyinka laamiga ah ka daahfuray gudaha magaaladaasi, waxaana ka qayb qaadanayaan wasaaradaha kala duwan ee maamulkaasi. Warbixin umurtaasi ku saabsanna waxaa eegaya wariyeena Abukaryare. Tartanka mashruuca dhismaha labo wado oo laami ah ayaa ah kuwa ugu soo horeeya ee maamulka magaalada Kaalkacyo ka hirgelinayo, halkaasi iyadoo dhammaan dhismahan ay taabagelinayso wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta galmudug, wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi iyo hay-adaha garabka siiya wasaaradahaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradaha howlaha guud iyo wasaaradda arrimaha gudaha galmudug iyo maamulka magaalada Kaalkacyo, waxaana ugu horeyn ka hadlay maayarka magaalada Kaalkacyo. Waxaan rabaa inaan hadduu ilaahay yiraa ka dowlad hoose ahaan agaasimayaasheena iyo xildhibaanadeena iyo dhammaan tiimkeennaba inaan halkan ka caddayno hawshaas hadduu ilaahay yidhaahdo barnaamijka G B L J ee waqti badan degmadan loo dhisay golo deegaan. Sababta golo deegaan loo raadinayo inaan mashruucaan runtii ka faa'iidaysan karaan inay halkan soo gaaraan ahayd, annaguna aad iyo aad aan u sugaynay, weliba annagoo aan oran mashruuc baa la keenayaa gacmaha issaaran ee aan kasii shaqaynaynay volunteer inaan magaaladaas wax uga qabanay, weliba wadooyinka xoog aan saarnay. Waa dareemaysaan wadooyin aan ka mid tiraad yareyn oo jay ah inaan dhisnay muddadii sanadka iyo saddex bil ku dhaweyd aan joognay. Qandaraaskaas waxaa warqadda ama bidkan ugu qor inuu meesha ka fulaa dulaayo. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha galmudug ayaa sheegay in degmooyinka maamulka si tartiib tartiib ah loo soo wareejin doono. Aan degmooyinka tartiib tartiib u soo wareejino oo ay la socotaan ayaan ogeytay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu magacaabay guddiga daadejinta adeegyada asaasiga ee dowladda hoose. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 11 waxweye xubnood, waxaa hogaaminaya ama gudoomiye u ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda galmudug mudane Cali Daahir Ciid. Ujeeddaduna waxay tahay wasaaradaha awoodaha ay hayaan in laga soo wareejiyo biyaha, korontada, caafimaadka, waxbarashada, adeegyadaas oo dhan in degmada lagu soo wareejiyo. Intaasaa loo magacaabay, waana si dowlad dhiska dhabta ah loo gaaro
بلشدة إيو محنكو دا دقمدنا على الله دحين وحي هذا كدن بيس أبوكر على عدابة أبوكر يره ورباهين تسيتي gudaan barnaamijka horansi wararka Soomaalida si toos ah deegaanka imaanay warbaahinta saddex xanuunta deegmada Jowhar waanigeenta barnaamijka intuu socday waxa si wada jir ah ku soo gudbinaya anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Saare Wadani Sakiri Uusmaan Cabdi Saka Soomaali kaamirada waa Mahad Muuse Mahdi Mahdaar ee farsamada iyo soo saaristana waa Cumar Guux tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisii xiga sida iyo nabadgelyo